dawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha naga mudana waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee badacas oo idinka soo gaaraya studiyahan ku leenahay magaalada Burco. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaaxnoog. Imika iyo haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roon leh. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliland ayaa xilkii u kala wareejiyay agaasimeyaasha wasaaraddaasi, waa agaasimihii hore iyo agaasimaha dambe ee loo soo magacaabay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia miyuu iscasilay mise xilka laga qaaday? Xerada qaxoontiga ee Dhadhaabna waxaan warbixin xiiso badan idinka diyaarinay qaababka kala duwan ee u shaqaystaan dadka ku nool xeradaasi Dhadhaab. Magaalada Boormana waxaa laga dareemayaa inuu sare u kac ku yimid qiimaha qaadka. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalkaasi Talyaaniga. Dalka Ivory Coastna ilaa 800 oo maxbuus ayaa cafis loo sameeyay.